hogaamiyaha baxsadka ee gobolka Tigray ga Dibrashin Gabri Mekel ayaa markii ugu horeysay fariin u soo diray muddo ka badan 2 bilood oo dagaalka socday gobolkaasi. Waxa uu uga baaqay beesha caalamka inay baaraan tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo uu geysteen ciidamada federaalka Ethiopia iyo kuwa Eritrea, isla markaasina uu ku tilmaamay inay geysteen xasuuq. Wareysi laga qaaday hogaamiyaha oo lagu daabacay bogga Facebook uu ku leeyahay raadiyo maxalli ah ayaana loogeyn xilliga laga qaaday isla markaasina laga duulay, waxaana la ogeyn in ilaa haatan halkuu ku sugan yahay. Hogaamiyaha waxa xaqiijiyeen xubna sarsare oo ka tirsan TPLF ee dalan ciidamada federaalka Ethiopia iyo xulafadooda. Liberation Gabriel Mekel ayaa tan iyo bishii November dhumaalaysa ku jiray kadib markuu ka cararay caasimadda Mekelle oo ay qabsadeen ciidamada federaalka Ethiopia. Wali wuxuu dagaal ka socdaa qaybo ka mid ah gobolka Tigrayga. Hay'adda gargaarka aadanaha ayaa waxay sheegtay in malaayiin qof oo ku nool gobolkaasi u baahan yihiin gargaar bini'aadamnimo. Geesta kale, dowladda Ethiopia ayaa beenisay warka ka soo baxay hogaamiyaha gobolka Tigrayga Liberation Gabriel Mekel. Afayeen u hadlay dowladda Ethiopia ayaa sheegay in hadalka hogaamiyaha TPLF looga gan leeyahay in lagu daboolo dambiyada iyo tacadiyada ay geystaan TPLF. Wuxuu beesha caalamka ku baaqay in la baaro waxa uu ku tilmaamay xasuuqa ciidamada Ethiopia iyo kuwa Eritrea ka geysteen gobolka Tigrayga. Waxa uu beesha caalamka ku baaqay in la baaro waxa uu ku tilmaamay xasuuq ay ciidamada Ethiopia iyo kuwa Eritrea ay geysteen gobolka Tigrayga intii dagaalku socday. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhacaan dhacdooyin baahsan oo isugu jira koofsi, tacadiyo iyo in si ula kac ah macluul loola beegsaday dadka xilligii uu dagaalku socday. Xamsad Talxa, Star TV.